xiriir ka dhaxeeya amniga iyo qaadka taliye sare oo ciidamada qalabka sida ayaan weydiiyay mudana salaam calaykum alaykum salaam ra'yigaaga adoo cabiraya nin qaad cuna amni ma sugi kara waa maya maxaa ku sababaynaysaa ninku waa markaasi markaas uu firfircoon yahay ma firfircoon waa qof ku jira halaa ku jira way aye marka ma qaban karo shaqo umadeed iyo shaqo bulsho midna ma qaban karo waa gartay ma u soo jeedin lahayd in ciidamada qalabka sida nimankii la oran jiray libaaxyadii Afrika si ay asaagood isaga celiyaan inay qaadkaas u hoodadeynayay inay iska joojiyaan maba dhamaba qof aad ya askari maba dhamaba intuu qaad cunayo oo shaqada dawladda qabanayo oo qof wax ka maqan yahay ciidamada maxaad ku oran lahayd marka in qaas istaayaan gabigiisaba mas'uuliyiintana maxaad ku oran lahayd inaan baa qorin baa askari qaad aad iyo aad askari xay sidaas oo kala lana premier iyo wixii joojiya la dalaco oo la abaal mariyo aad iyo aad si ay isugu daydaan aad iyo aad taliyahay maxaa ku daraysaa ninka xoog weyn horta ninkaan lix cadow dil kara iyo reenaadar Ugandays baa weertay ilaahay alxamdulillah waa fiicannahay waxaan ku darayaa أحد يسي قادك عسكري عن فرق يوضح أنا مسنا عسكري قاد من نصنع حوي أمني قصور كرني وقرت ودبعت بدل نروح حوي سيل في تلك قواي حكوا سوينا سا عسكرت واحد هان مركز من تسكر لنا بلاين قلنا مايا سكر أكل لنا لكن حالة كل أنت ما أنتي سحرة هاي هذه مركز وحوي واحد بدل بحوي بكوس بحكر هاي wiilkan haddaad maqli jirteen askari salalan ya oo diyaarsan ya wiilashii lixda qadi jiray waa kuwan taliya haye fiican ma sha Allah haye maxaad ku daraysaa waxaan ku darayaa qaadku inuu yahay shaqo dhumis haye qofka hadduu qaad cuna askari yahay uusan wuxuu ahaa waalidiina qaban karin danta dadweynaha soo karin waa gartay wax kasta shaqo kasta oo loo diro uusan ka adkaan karin ciidamadii qaar baa waxay ku leeyihiin wareedhe 12 maanta aan taaganahay nin wasiiraan ilaalinayna adeer bahalka isaga madadaalinayna daa maxaad ku oranaysaa kuwaas waxaan ku oranayaa waxaas dadka madaxda ama wasiir ha ahaato ama agaasimaha ama taliye ha ahaato nin kasta wasiirana istaabkiisa uu kala hadlo shacabku xukmana uu kala hadlo saraakiishna ciidankooda ay kala hadlaan ninka qaad in la ruqseeyo kii aan qaad cunin sidoo kale discipline lehna in la dalacsiiyo shaqadiisa haysta aad iyo aad baad u mahadsantihiin araggiina waa idin abshir guulaysta ayaan leeyahay cadowgiin ha jabo waxa aan ku hurudno oo halkaas nimankaas macawisaha iyo gooyaasha halkaa qaba maaragtay masaa iska wada siinaya moobilada waaweyn wata waxa ay ku harsanayaan oo isku hadlaynayaan waa idinka hooyooyin baa daraadin ku seexda anigoo ku hadlaya shacabka ummadda Soomaaliyeed waxayna kaga hadcelinayaa qorraxda aad noo taagantihiin si aan nabad ugu seexano annagu ku soo dhawaada dukaanka caanka ee hoog iyo halaag waxaan ku ballan qaadaynaa inaad ilkaha ka daadino asagaana ka hartid shaqada lagu diido bulshada ku rajagti garayso muxaadaro la diiniyan lagu sheego waa xaraan scientifically waa dangerous drug laakiin aad choice ka adigu dooratay adeer anagu physically kuma joojin karno waxaan ku sheegaynaa inaad duufi noqonaysid alla ka cabsiguna kugu yaraanayo marka gabadha iskala dukaanka ayaan indha adag ayaan weydiiyay abbaayo customerkaaga maxaad ugu baaqaysaa ku soo dhawaada dukaankayga wixii caruur dayacay waxba igama gelin aye welcome baan leeyahay ana caruurtayda ku korsadaa aad iyo aad caruurtayda ku korsataa we don't care about your childrenkiina we don't care about your well-beingkiina we don't care about your waxaad samaynaysaa iyo meeshaad ka noo keena lacagta adoogiin iyo awoogiin haddii lacala aad xaaskaaga isdagaashaan oo xaaladda kugu xumaatana halkaanaa ku seexanaynaa jawaankaas ayaa kuu diyaara awalba orgida ayaa la daaqi jirtay iyaga la seexo hadhow waxaad ku waalataa asagoo daraay ah oo shiidan oo Itoobiya ka yimid ayaa qurbaha laga helaa oo garaabo loo yaqaan hadhow inta cuntida asaga waxaad dhahdaa walaalay nalkayga dadi labjahba haya gaas baa igu kacsan na caruurtayga aan sharab wariya adaa seexan waaya xalo balaayo cunay sharab wariya ha ku heedin gabadha iska daa waxa kan ilaahay bawrtay u noqo yan man gacan ku saarin wargaarsiga kuwaas xoolo baba darinta garow idin ka soo salaamaya